waayo saaxiibeel soo dhawaada, waxaanu dul istaagi doonaa laba qodob oo muhiima ayaan dul istaagi doonaa. Qodobi wuxuu u khuseeyaa waxa weeye waa qodob muuqaal lagu duubay magaalada Burco dureedkeeda iyo cidda ka dambaysa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nin yaroo dhulbahantaa oo ciilqaba ciilqaba dhalaya oo markaa magaraas ah raggii habar jeclo habar jeclaa ka dilay aabihii, waxa uu aada u soo caayay meesha habar awal, wuxuuna magaraasaa kolkaa isagu qaabkaas u hadlay. Waaye soo dhawaada muuqaalkan like saara, idinku idiga fogeeya, waxa weeyna ka yar aniga ka tallaabsanaya muuqaalka Burco dureedkeeda lagu duubayna aniga jawaabtiisa bixinaya. Waxaynu ku horeynaynaa muuqaalka lagu duubay Burco dureedkiisa, bal in yar la daawado. Macalinka Jabriid Soomaaliland, kan aanu gacanta ku hayaana waa KSC. Waad ogtihiin oo labadan calan waxa ka dhaxaysa colaad aad u daran oo imika waayadii u dambeysay xarkaha goosatay. Shacabka labada calanka la aaminsanayna ay midkoodba midka kale u xamaasad aada ay ka dhaxayso. Haddaba labadan calan anagaa si keenay maanta, kani waa kii Soomaaliland, kani waa kii SSC, iyadoo ay klaasika ka dhaxaysa. Haddana anagu waxaan raadinaynaa sidii labadan calan loo walaalayn lahaa ee colaadda lagu kala looga kala jebin lahaa labada dhinacba oo loo midayn lahaa. Waxa ayaan dara ah calan dameer ku dhex sawiran yahay, dameer weliba xaaraya, dameeradu kala qaybo badane weliba dameer xaaraya ayaa calankaa ku dhex sawiran. La garab qabanayo calanka towxiid kale ee laa ilaaha illallah maxamedu rasuulullah ku qoranta. Waxa weye waa ayaan daro, dhallinyaradana waa loo soo dhiibay iyagu maskaxda ma leh, waxaana ka dhex hadlaya nimanka huwanta ee bartaa ku sugan argagixisada ku sugan bariga gobolka Sool, iyo niman kale oo xiriir wadaag ah oo Soomaaliland gudaheeda ku sugan ayaa markaa fikraddan iskale. Waxa weeye maanta ma waxaynu marannaa in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee towxiid kale in la garab qabto calan yar oo dameer ku dhex sawiran yahay, dameer xaaraya ku dhex sawiran yahay. Waa calankii argagixisada weeye, waa calankii nimanka Soomaaliland diidkii ay qaateen weeye, waa maradii ay qaateen nimanka Soomaaliland diidkii, waa nimanka kusoo gabanaya maamul baan u leenahay ee waxba ka jirin, ee habeen kasta magaalada Laascaano xarunta gobolka Sool habeen kasta madaxa la iskhaarijiyo, kaasi calan inooga dhigaya. Waxa weeye waa magaraasa, waa maradii shacabkeedii bartaa ku sugnaa lagu dulmiyey, waa maradii niman magaraasa niman dhowr iyo laba shacab dhowr iyo labaatan sannadood cashuurtooda wax loogu dhisay oo maamulyo kala dambayn leh. Waxa weeye waa maradii lagaga dubiyey nabadoodii, waa maro niman garaada ah oo adduweynaha wantirka ah iyo niman saraakiil ah oo adduweynaha wantirka ah ay sitaan oo ina soo keeneen. Maanta waxa ayaan daraa inay nimanka bariga gobolka Sool ku sugani inay calanka Soomaaliland ee barakeysan inay garab qabtaan marada dameerka xaaraya ku dhex sawiran yahay, waa ayaan dara weyn weeye. Haddaba labadan wiil may soodhan kartaa waxay ka soo jeedaan beelaha, iyaguna markaa ku sugan xarunta gobolka Sanaag ceer gaabo. Waa laba wiil oo magaraasa midna Muuse Ismaaciil ee midna Sacad Yuunis yahay oo Habar Yuunis, waana isla garaama. Waxa weeye maanta Sacad Yuunis ma aha nimankii calanka dameerka ku dhex sawiran qaadan lahaa, ee waa nimankii deegaanadooda lagu soo socdo difaacan lahaa weeye. Maanta ceeri gaabo waynu ognahay, huwantu waxay doonayaan inay khalkhal geliyaan magaalada ceeri gaabo, xarunta gobolka Sanaag, inay nabadeeda ama amnigeeda khalkhal geliyaan bay doonayaan. Waxaa loo baahan yahay ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Sacad Yuunis iyo ninka Habar Jacro ee Biciide iyo nin walow Soomaaliland taageersan ama Soomaaliland nabadeeda ay khusayso jecel wanaageeda, in nimanka argagixisada ah ee Sanaag ku wajahan hadda inay magaraasa ay ka hortageen baa loo baahan yahay. Balse looma baahna waa ayaan daro inay yaro Sacad Yuunis iyo inay yaro Muuse Ismaaciil oo Habar Yuunis intay calankii dameerku ku dhex xaalayay ay soo qaataan calankii Soomaaliland ee qiimaha iyo qaayaha lahaa inay garab qabtaan, waana ayaan daro. Ciidamada biliiska Soomaaliland ka codsanaya waxaan leeyahay labada erey wiil ee calanka dameerku ku dhex xaarayo sita ee weliba bahdilay calankeenni iyo calankeennina garab qabtay, waxaan u baahanahay ciidamada biliiska iyo kuwa amniga iyo kuwa socdaalku intay iska kaashadaan nimankaa yar in min shan sanno loo jaro, in min shan sanno loo jaro oo xadhiga oo la ciqaabo oo magaraasa habeenkii shaabuuga loo qoro oo la tuman u baahanahay. Qodobka isaga
halkaas ay kaga tiriyeen qodobka labaad ee ka hadlayo waxa weey nimiyo niyaro abaad madaniyo aabihi ay habar jecla direen markay deegaanada ay ka qabsanay habar jecla buqdarkayn yahay habar jecla la wareegayeen iyo balay cumar ay qabsanayeen ninkii aabihi laga direen maanta habar awl soo caaya habar awl soo caaya bal hadalkiisan wada dhageysanayna waxa weey in yaro naqan baynu laba eray ka oran meesha Allah taala geerideedana xaq waa maanta geerideedu waa xaq hadii ay dilaan rasaasi la dhacaan diyaar baan waahay intaba laftaasna waa jaban tahay alxamdulillah waa fiicanahay aan ka sii jeclahay maanta inay rasaasi la dhacaan maadaama gacantooda aan ku jiro maamulku shaali waa ka yahay maamulka aan u xiranahay baa shaali ka ah maamulkana xabad baa naga dhexaysay nagama dhexayn baryo iyo barwar midnaba dadigii isaaq baa loo geeyey maxabiistii dadiga isaaq waa hablaxli gabay wuxuu ahaa hadal waxba tarin futo holasha iyo hadal waxba tarin futo awali baa leh way ninka saawcaytamaya waa nin yaro dhubaato iskiira habar awal oo madaxtooyada magaradaasa soomaaliya oo dhan u taliya ayuu magaradaasa wax ka soo sheegaya waxa weeye waxa la yidhi haddii uu makhnuud kuu maamaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradii makhnuud makhnuud dhalay weeye waxa weeye ninka aarsan kari waaye ee aabihii oo la dilay aarsan kari waayo gaadhigii aabihii ka tegey kaga tahriibay magaalada laascaano weeye ayaa maanta habar awal wax ka soo sheegaya beesha soddonka sano talinaysay ee madaxda leh ee xildhibaanada leh ee sharafta leh ayuu maanta wax ka sheegaya ta labaad waxa uu yidhi maxaabiista habar awal gaar ha loola baxo ha la jirjiro buu yidhi war haddaad ku habar yoonise la baxdid iyo hadday aad ku habar awale la baxdid iyo ku haddaa habar jeclaa la baxdid iyo mid arabe la baxdid iyo mid samaroona annagu hal mowqif baanu ku leenahay gacanta kuwa idinka idii ku jira waxa weeye waa anaga niman naga dhintay balse adigu adkaysigeeda yeelo waxa weeye annagu weli nin magaraasa idinkaa kamarada la doorda weli nin ciidan ah oona laga qabtay oo soo ooyay lama arag balse idinku waxa weeye haddii aad hal moobil kuyni helaan way soo ooyaan way soo barortaan balse waxaan ku leeyahay adigu xujadii ahayd aabaha ninkii dilay orodo ka aqso carqoriga soo qaada aduu ilahay ninkaa dhigay caydaad geesinimo iyo raganimo u haysataa waxa weeye markaad leedahay futaawalina waxa weeye laba nin taariikhdu way caddahay labadii nin ee isu guursaday bal halkan magaraasa labadii nin ee dhulbahantay halkan isku meersaday waa la ogyahay magaraasa agwaanintii horena waa sheegeen kolkaa miskiin yar oo ciilo baatay dhulbahante bal hal meeluu hal sanuu teliyey sheeg u madaxtooye noqday anuu soomaaliyadaasha koonfurtaa soomaaliya haddaa la sheego dowladda soomaaliya waxaas sheekh hogaamiyo aqalkeeda cad baan fadhiyaa oo nin nuux ismaaciilaa fadhiya bal adigu maxaa tahay waaye adduunka intaa leeg labaatan kun oo qofna kama tihi waxa weeye kolkaasaad habar awal isku soo tagaysa waxa weeye haddaad ku habar awala baxd waxaan kulaaya ugu dambayn haddaad mid habar awala la baxdid iyo mid garxajisa iyo mid habar jeclaa iyo mid ayuub iyo mid araba iyo mid samaroonaba annaga gacan cadoobay ku jiraan wax habalaa balse waxa weeye adkaysigeeda daba yeelo adkaysigeeda horwaad yeelan weyday adkaysigeeda daba yeelo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu